walaalayaal horta hoteelkan waxaa la yiraahdaa Cadoon Plaza Hotel wuxuu ka kooban yahay hoteel dabaq ah oo G+6 ah floor oo ah isma hoteel ah iyo dabaq 7 oo ah hall waxa kaloo helisa restaurant ama makhaayad 2 cafeteria 3 hall masaajid store ama dukaamada Soomaali laga yiraahdo iyo gym asoona soo socda hoteelka wuxuu ka kooban yahay 9 building iyo building kaas hoteelka ah waqtiyaal badan soo mar runtii sida oo garaadku runtii sheegayna waxaanu ahayd runtii arin aad iyo aad qalbiga ugu weynayd runtii dadaal badan iyo hawl badan iyo wuxuu ahaa safar dheer hawlo badan iyo soo maray wadan runtii wanaagsan oo u dhalan oo aan jecelnahay aan ka dhisanay laakiin runtii in hoteelka noocaan ama hawshaan kan shirka laga fuliyo iska hawshiisa wati marka hoteelkan waa hoteelkaas waa hoteel casri ah kuma dheeraanay inaan faaniyo laakiin waxaan rajaynayaa dadka ama arkay ama degi doona ama serviceka in ay ugu markaati furi doonaan hoteelkan runtii markaan dhisay garaynay ama ismiis ka fikiraynay hoteelada caalamiga ah runtii hoteelada adduunka anigu qurbajoog baan ahaayo saylaatin kisaru u dambeeyay ku noolaa wadamada Sri Lanka galbeedka runtii waa hoteel ay dhisay garaynay ama engineerka kulli noo faahfaahin doona hoteelada casriga ah ee adduunka ka dhisan inuu la leebel yahay waxaan rajayn doonaa hadii ilaahaydmo in aan serviceskiisa iyo hadii la guuro yahay soo dhawaantiisa dhinac kasta oo stability-giisa ah aan sidaas oo leebelka noocaas ah oo hadii ilaahaydmo sii ahaado hoteelka markaa bilaabmayna dad badan oo runtii ama friends nahay ama hadii la guuro qaar ka mid ah business partner-na waxay yiraahdeen intaanu lacag intaanu biya Soomaaliya gelinaysa intaanu lacag haddaad ama America gashatid ama meelo kale gashatid oo ka baabulooshin badan oo ka dhaqaale badan oo hadii la guurayo waa dhinac walba ayaga kaaga fiicnaan lahayn marka anigu waxaan ilmada Soomaalidu waxay tiraahdaa runtii qof walbaba laba hore waa cawsi jiida annaga dal baan leenahay dad baan nahay inaad dalkayga iyo dadkayga aan ku soo noqono aad iyo aad baan anaga waxaan ugu tahay dadkii hoteelka aan istay farxad weyn ugu tahay farxad nooga weyn waa duun majido runtii inaan wadanka intaas u dhaqaale gelino waan si wadaynaa insha Allah hadii Ilaahay loo xarjeenaya in aan meelo badan oo adoon baan isna laakiin business badan ama hoteel ama business badan hadii Ilaahaydmo aan wadanka gudihiisa aan ka sii wadno hadii Ilaahaydmo oo ka sii investment aan sii wadno wax yar baan rabaa saaxiibada qurbi joogta ah gaar ahaan ama dadka Soomaali meeshaas joogeen wadankooda ugu dhiiradaan anigu hadda waxaan joogay 29 sano wadanka maqnaa 7 bilood dambeysa waxaan joogay Garoowe iyo gobolka Muntilan 29 sano wadan waxaan ku noolaa wadan galbeed oo wadanka America oo leh dowladnimada iyo amaanka iyo runtii la yiraahdo adduunka u horeeya amaanka 7 bilood aan dareemay iyo nolosha aan dareemay runtii 29 kii sanad u dambeeyay maan dareemay markii saaxiibada waxaan rabaa inaan u sheego halkaan weeye meesha haday tahay dhaqaalo haday magac tahay haday sharaf tahay haday amaanka haday si walba wataa haday future damataa ilmahayaga iyo future-keyga damataa halkaan weeye future-keyga marka waxaan rajaynayaa hoteel waaweyn warshado waaweyn business waaweyn horumar waaweyn horumarka wadankan wada waxaa la anfas gareystaa dhowr meelood oo local sara wadanka waa wadan dihiin runtii wax badan u baahan qofkii dhaqaale la yimaada oo maska Ilaahay u barakeeyo wax badan oo soo wadamada kale waa wadamo la miirtay waa la miirtaa runtii waa qofku markuu anfas gareysanayo runtii meel dhif ma ahane waa meel rag waa hore ka shaqeysta oo anfas gareysta oo meel walba laakiin wadanka waa wadan dihiin marka waxaan rajaynayaa sanad walbaba business cusub oo hadii la ku jiro caalami ah in Soomaaliya guud ahaan gaar ahaan Puntland gaar ahaan caasimadda Puntland runtii oo amaankeedu wax walba ay fiican yihiin in aan u hadlo ma ahano madaxdi dawladda iyo madaxdi gobolka joogta laakiin waxaan rabaa in saaxiibada intaas